halkan maanta aan joogno RMC stadium roonkii ee kubada cagta ee burco arwaxay ma aha runtii sharaf ay noqotay waxa ku sugan halkan ee presabki gobolka togdheer iyo maayarkii degmada burco coachkeena wana jaakaraayn iyo xasan wana wacde runtii waa arkaysaan inay masuuliyiintii ugu sareysay gobolka iyo kuwii degmada ugu sareeyay inay taageerayna joogaan imadan buu garoonka soo noqnoqday maaragtay hadalkiisu oo warbaahinta laftiinu ah dee soo duubteen laakiin waa aragtaan maantaba aan u dhannahay in garoonkii wax laga qabto oo doorkii gobol ahaan iyo degmo ahaan leenahay garoonkan waa aragtaano roogiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyay ee miisaaniyadda la geliyay rooga dowladda dhexe garoonka burcuha nasiib darro wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyay haddaan la dhigo taasi kolle inagu dadaalkeega berigii wasiirkii wasaaradda layrada ciyaaraha cabdi siciid faahiye a joogay breeb geliney may suura gelin oo de roogii waa yaallaa wasiirkii waan arkay muuri oo uu yaallaa laakiin intaaba dee waxba kama ogeen maayarka magaalada iyo bara saabkii joogay yanoo xildhibaanadii golaha deegaanka waxba kamaanaan ogeyn runtii rooga imikana lafteedana maanaan arag anagu maayarkii bara saabkuna may arag annana maanaan arag laakiin de wasiirka inaan arko haya intii naga saaray annaga maanta waxa loo joogaa aan isu wada nabay in garoonkii wax laga qabto marka intii nala gudboonad annaga marka wuxuu maalinkan doonayaa inaan ka sheego in maanta laga bilaabo dee aanu ficilkii loo bedelayo oo mas-uuliyiinta gobolkuna aynu u hogaaminaya maarkii degmadu oo aanu samayno wixii dee annaga khuseeya wixii de wasaaradda rooga haday tahay dhigideeda tanadeega u tallaa marka la dhameeyaa aan dhamaynaa kolle anigu xildhibaan maarag ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horeysa $500 baan bixinayaa waan bixinayaa waan dhigayaa mowto aan dhigayaa insha allah